casharkan waxaan ku baranaynaa waa wamb server. Wamb server wuxuu kuu saamaxayaa inaad local installation aad ku samayso wordpress adiga oo isticmaalaya local computerkaaga oo web hosting aad ka dhigto computerkaaga. Marka waxaan sameeyey baa waxay tahay googlka baan tagay, wamb server ayaan ku qoray, dan kadib click ayaan ku siiyey. Waxaa jira marka wamb server software kaloo lamid ahoo qabta shaqadoo qabto, laakiin waa windows ma siborgarayaa. So kan wuxuu siborgarayaa baa waxay tahay wambigu Windows. Haddii aad marka Windows platform haysato, waxaa isticmaali kartaa Wamb. Wambigu marka wuxuu ku saamaxayaa inuu kaaga dhigo computerkaaga web hosting oo rangareysid Apache, PHP, MySQL oo Windows, meeshii aad Linux aad aadi lahayd. So haddaad rabtid marka hadda inaad install garayso, waxaad sameynaya baa waxay tahay inaad click ku siiso start now, dan kadib wuxuu kuu sheegayaa fershinka ugu dambeeyay iyo inaad soo dejisa kartid 32-bit iyo 64-bitba. waxaan u baahannahay marka anagu waa 64-bitka. Marka waxaan kasoo dejinaynaa baa waxay tahay SourceForge oo click baan ku siinaynaa website kaloo na geynaya, dan kadib waxaan click ku siinaynaa waa meeshaas fershinka ugu dambeeyay ayuu noo soo dejinayaa, waana ilaa iyo 300 megabyte. Kadib softwareka markaa la soo degto, waxaa uu kugu soo degayaa baa waxay tahay waa local computerkaaga. Local computerkaaga markuu kugu soo dego ayaa hadertan aniga wuu ii soo dego already. Marka hadda kasoo qaado kale folder aan iskugu geeyey, folder ayaad iskugu geynaya, dan kadib waxaa u baahan tahay inaad wordpress soo dejiso. Laakiin waxaan install garaynaynaa waa wamb serverka. Wordpress-ka u tagi doonaa installation-keeda iyo soo dejinteeda. Wamb serverka markood install garaynaynaa, waan sugeynaa marka inta uu noo soo baxo. Marka waa software aad install garaynaysid, maahan wax weyn maaha, waa software intaad install garaysid next aad dhahaysid, dan kadib asagaa kuu dhammaystiraya. Inta kale waan sugeynaa marka ilaa intuu noo soo baxo, oo waqti inuu qaataba dhici karta. Screenskaro dhan ayaan hoos iska dhigayaa, marka waxaan sugayaa inta uu iisoo baxo installation-ka. Saa ujeedid marka wuxuu yiri luuqada dooro, English-ka baan dooranayaa, okay baan leeyahay. Dan kadib waxaan sameynayaa inaan idhaahdo I agree, dan kadib next. Saa idiin sheegay wax macnaha gooniya ma sameynayo anigu iyo wax kale. Next ayaan leeyahay, install ayaan leeyahay. Software-ka ayaa shaqada 99% ii qabanaya, aniga waa u sheegay la ii install garay. Marka installation-ka markuu dhameeyo ayaan waxaan sameynaynaa inaan meeshaas ka sii wadno. Balse intaan installation-ka uu noo wado, ayaan waxaan samayn karnaa inaan tagno wordpress-ka, dan kadib aan soo dejino software-ka aan u baahanno wordpress-ka. Marka waxaan sameynayaa inaan wordpress tago, anigu halkaas ku qoraya wordpress, dan kadib wordpress.org ayaa ii soo baxay. Kadib waxaan sameynayaa get wordpress ayaan leeyahay. Sidii oo kale waxaan leeyahay download wordpress. Markaan download gareeyo save ayaan leeyahay. Markuu ii save gareeyo ayaan waxaan sameynayaa inaan meeshaan rabo keensado. Marka badanaa wuxuu ii gelinayaa waa folderka oo downloadka ah. Marka ma rabo inaan intuso folderka downloadka, sababtoo faylal badan iyo waxyaalo badan ku jira oo private. Marka waxaan sameynayaa inaan meeshaan extract aan ku sameeyo. Faylkan oo kale kuusoo baxay, right click baa siine, extract yaraa dhehe. Waxaa kuusoo baxay marka waa folderkan. Hadhowtidii marka waxaan sameynaynaa folderkan inaan inta qaadno aan locally u geyno meesha aan rabno inaan ku install gareyno. Waan isla arkaynaa marka aniga adigu step by step. Waxaan sameynayaa marka inaan fiiriyo installation-kii noo socday meesha oo noo marayo. Saa ujeedid marka installation-ka asaa iswada oo MySQL iyo waxyaalo badan ayuu ku shubayaa hadirtaan. Waan sugeynaa marka ilaa intuu ka dhammaado. Markii uu installation-ka dhameeyo ayuu wuxuu kuusoo tuurayaa Internet Explorer-ka ayaa default browser-ka noqonaya, ogaaw. Balse haddaad rabtid waad bedeli kartaa. Marka waxaan leeyahay no, waxaan bedelayay. Dan kadib waxaan leeyahay no tanna. Dan kadib waxaan rabaa inuu installation-ka uu ii dhameeyo. Waxaan rabaa marka inuu iga gudbiyo step-kan. No waxaan u leeyahay, otherwise waa inaan inta dhex galo aan soo doortaa browser-ka aan u baahanahay oo long process. Marka waxaan sameynayaa inaan idhaahdo no. Waan sugayaa marka ilaa intuu ka dhameynayo 30 second-kaas. Sidaa ujeedid, option kale ayuu isiiyey oo next aan leeyahay, dan kadib finish ayaan leeyahay. Finish markaan idhaahdo, waxaa dhacaya in uu hostan kaaga soo baxo task bar-ka oo computer-kaaga task bar-kiisa uu kaaga soo baxo. Hadduusan automatically uusan u daarmin, icon waxaa waaya desktop-ka kuu soo saarmaya oo sidaan u eg. Icon-kaas markaa aragtid, ayaa right click ayaad ku siinaysaa, dan kadib waxaa leeyahay run as administrator. Task bar-ka computer-kaaga aniga hadda idinma tusi karo, laakiin task bar-ka meeshaan ayaa waxaa kuu soo baxaya. Server-ka ayaa kuu soo baxaya. Marka wuxuu noqonayaa waa red, kadib orange ayuu noqonaa, kadib green ayuu noqonayaa. Marka green markuu noqdo ayaad waxaa ogaanaya in ay wax kasta okay yihiin. Hadda idinma tusi karo exactly, oo hadertan waxaa dhici karta inaad qayb yar ka aragtiin, laakiin screen capture-ka aan isticmaalay aniga ma uu wada qabanayo. Marka hadertan waa orange. Orange markuu noqdo, dan kadib green ayuu noqonayaa. Green markuu noqdo
ayaa waxaa samayn kartaa inaad inta tagtid websiteka page inaad inta furtid aad tagtid hadda kasoo qaado kale local host oo kale inaad dhahdo dan kadib waxa uu kuusoo saaraya waa wamp server oo kale hadda wuu ii shaqaynaya aniga oo hostan hadirtan wuxuu iga soo saaray orange laakiin weli waa uu socdaa oo weli waa uu shaqaynaya one serviceaa dhiman marka servicesska dhan markuu soo wada daaro ayuu wuxuu noqonayaa green marka sidaa ujeedid aniga wordpresska waa ii shaqaynaya hadirtan local host ayaan ku qoray meesha kore oo baarka ah dan kadib waxaa ii soo baxay waa serverka waxaan samaynayaa marka inaan installationka aan bilaawno oo waxaan samaynayaa wordpress meeshaan ku taallo ayaan waxaan samaynayaa folderka inaan koobiyeeyo oo dhan folderkan baan qaadayaa dan kadib waxaan tegayaa c drivekiga ayaan tegayaa wamp 64 meesha ku taala klik ku siinayaa kadib waxaan sii hoosgelayaa ww dan kadib meeshaan ayaan waxaan ku leeyahay paste paste markaan ku yiraahdo waan sugayaa marka inta uu iskoobiyeynayo wordpresska dhan waxa aan fiirinayaa marka mar labaad serviceska wuxuu leeyahay weli 2 out of 3 ayaa lasoo daaray marka waxaan samayn karaa start all services inaan idhaahdo oo option ayuu ku siinayaa marka start all services aad dhahdo green ayuu isku bedelayaa marka haddeertan everything waa ay shaqaynaya laga wadaa markii start all services aad dhahdo ay green isku wada bedelaan waxaan samaynaynaa marka inaan fiirino halkan ayaa waxaa nooga soo baxaya folderka oo annaga aan ku shubayna meesha wordpress aan u bixinay haddaad fiiriso marka meeshan ayaa projectiga nooga soo baxay wordpresska marka intuu koobiyeynta noo wado ayaan waxaan samaynayaa b h b my admin inaan tago oo new tab aan ku furo si aan u sameyno databaseka marka usernameka uu qaadanayo by default waa root passwordna malahan so waxaan samaynaynaa login inaan databaseka aan ku sameyno oo abuurno horta databaseka kadib waxaan samaynaynaa inaan kili ku siino new dan databaseka ayaan halkan magac u bixi karnaa waxaan samayn karnaa marka databaseka inaan dhahno demo oo kale dan kadib create ayaan leenahay databaseka hadda marka waa naloo abuuray databaseka so waxaan samaynaynaa inaan hadirtan aan double check u sameyno wordpress okay waa naloo koobiyey projectiga waxaan samaynayaa marka inaan ku furo browser kale si aan aniga adigu aan si fiican iskula aragno because hadirtan screenkan waa too big hadirtan to see all the detailska aad u baahanta oo dhan inaadan miskarin waxaan sameeyey marka inaan soo furay microsoft browserka la socda windowska oo edge waxaan samaynayaa marka inaan tago local host ayaan tegayaa kadib inter markaan idhahdo waxaa iisoo baxaya web serverkii aan naqaanay waxaan marka samaynayaa haddaan halkan klik ku siiyo ma uu ii furmayo waxaan u baahanahay marka full bathka inaan u sheego oo idhaahdo okay, wordpress slash index ayaan leeyahay inter baan leeyahay saa ujeedid marka installationka ayaa toos igu bilaabanay haddii aanan saas samaynin marka oo inta aan klik ku siiyo new tab ku fur aan idhaahdo wuxuu ileeyahay bagekan lama yaqaano marka internetku ka raadinaya bagekii ma rabo marka inuu saas sameeyo sidaas ayaan marka waxaan u sameeyey full bathka ayaan u dhammaystiray kadib waxaan samaynayaa continue inaan idhaahdo let's go aan idhaahdo databaseka meeshan ayaan waxaan leeyahay demo kadib usernameka haddaa xasuusatiin wuxuu ahaa root ayuu ahaa passwordna ma jirinin kadib waxaan leeyahay submit wuxuu ileeyahay installationka waa bilaabi kartaa waxaan samaynayaa marka site titlekayga inaan ka dhigo site title kasoo qaado kale hurbad block oo kale kadib usernameka ayaan waxaan leeyahay okay admin oo kale ayaan leeyahay usernameka adminna good policy maahan inaad ka dhigto sababtoo ah waa wax la garan karo waa wax qofku uu qiyaasi karo marka waxaanan admin ahayn ka dhig passwordkana xasuusnaa always password aad iloobi karta ha ka dhigin password jilicsanna ha ka dhigin sababtoo ah waxaa la isku dayayaa in hacking lagu sameeyo passwordka mar kasta ood websirkaaga aad ka dhigto password fudud so waxaan samaynayaa marka passwordkan adag inaan koobiyeysto mana fiicna in la koobiyeeyo password laakiin waxaan samaynayaa passwordkan adag baan koobiyeynayaa saan aanan u iloobin dan kadib waxaan leeyahay install wordpress wordpress marka installationkiisa hadda waa la ii dhameeyey waxaan samaynayaa marka login inaan sameeyo anoo isticmaalaya admin dan kadib passwordkii dheeraa oo waa hubinayaa inuu asaga yahay waxaan leeyahay remember me login ayaan leeyahay yes ayaan leeyahay dan kadib waxaa noo soo baxay backendiga wordpresska oo naqaanay so hadirtan waxaan sameynay installation oo local ah haddaan rabno marka inaan aragno front endiga saa ujeedid front endiga waa kanaa websaitekii balse marnaba uma eka websaitka aan rabno inaan sameyno oo horey aan idinku soo tusay marka waxaan hadda sameynaba waxay tahay local environment ayaan waxaa u diyaarinay wordpress si aan practice aan ugu sameyno